kulan waxaan wanaagsan xarta wada naga la socotaa email walba joogtaan iyo si walba aad noo maqleysaan ku soo dhawaada xogihii ugu dambeeyay ee dalka Soomaaliya qodobada wararkeena aad ku maqli doontaan waxa ka mid ah khilaaf cusub oo ka bilowday madaxtooyada filla Soomaaliya iyo maamul goboleedyada qaarkood oo gaashaanka ku daruuray inay la shaqeeyaan Xasan Sheekh Maxamuud Sheekh Muqtar Roobow oo muddaba u xidhnaa dawladdii hadda xilka ka degtay oo hadda la sii dayn rabo isla markaana la gudoonsiinayo lacag aad u tira badan oo la doonayo inuu ku afgambiyo madaxweyne Cabdicasiis lafta gareen oo maalmihii ugu dambeysayba khilaafyo ay ka soo baxayeen magaalada Baydhabo ee looga arrinsado gobolka Koonfur Galbeed waxaan sidoo kale idii soo gudbin doonaa Xasan Sheekh Maxamuud oo heshiis la galay dowladda Kenya kaasi oo caqabad ku noqon doono maamul goboleedka Jubbaland iyo Puntland waxaana soo baxaya khilaaf weyn oo u dhexeeya maamul goboleedka Jubbaland iyo Puntland iyo sidoo kale madaxweynaha cusub Xasan Sheekh Maxamuud oo la rajaynayo inay u wada shaqeyn doonaan si wanaagsan hadda ahaatee madmadow ayaa laga soo sheegayaa halkaasi iyo khilaafyo cusub oo u dhexeeya labada maamul goboleed iyo sidoo kale madaxweynaha cusub Xasan Sheekh Maxamuud waxaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa xoga sir ah oo madaxtooyada Finla Soomaaliya aan ka helay kaasi oo Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhaqaaqay rabo saacadaha soo socda sidoo kale ra'iisul wasaaraha la doonayay in la magacaabo oo iyadana miiska saaran taasi oo shakhsiyaad aan ka ah geyga Soomaaliyeed looga shikisan yahay inuu Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhawaaqi doono kuwaasi oo Puntland iyo Jubbaland aysan raalli ka ahayn magacaabistiisa qodobadaasi oo kala faafasan ayaad warkeena kaga bogan doontaan waxaana isturahay wala sugan Maxamed Wacane oo isha ku hayay xaaladihii ugu dambeeyay ee dalka Soomaaliya waxaana soo dhow ku bilowna Xasan Sheekh Maxamuud asbuuc ayaa ka soo wareegtay hadda dooritaankiisi la doortay waxaana soo baxaya khilaafyo cusub oo u dhexeeya maamul goboleedyada qaarkood iyo sidoo kaleeto madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud maxay tahay khilaafkan maxaase isku soo beegay xilligan oo dowladdii weli aan maaragtay xukuumaddiiba aan la soo dooran aad ba umaadsan tahay khilaafkani maalmaha ugu dambeysayba ee labadii maalmoodtan iyo intii xilka uu la wareegay madaxweynaha cusub waxaa soo baxayay khilaafyo kuwaasi oo lagu baahinayay baraha bulshada kala duwan khilaafyadani inta badan waxay salku hayaan tallaabooyinkii ugu horreysay ee uu bilaabay madaxweynaha haatan la doortay ayaa khilaafku uu ka dhashay intooda badan khilaafkani waxaa keenay laba arrimood taasi oo ah magacaabistii ugu horreysay oo uu ku dhawaaqay mudane Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha tobnaad ee jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya oo ahayd gaarka ee ugu magacaabay arrimaha abaaraha iyo sidoo kale musiibooyinka iyo sidoo kaleeto agaasimaha madaxtooyada warfaafinta iyo dhammaan arrimo aad u tiro badan ama lix xubnood oo uu ku dhawaaqay baa lixdiiba waxay noqdeen afar ka mid a beesha asaga uu ka soo jeedo mudane Xasan Sheekh Maxamuud taasina waxay dhalisay in maamulada qaar ay ka biyo diidaan nidaamka sida uu ku bilowday iyadoo dhanka kalena la sheegayo in uu madaxweynuhu dhawaa soo magacaabi doono taliyaha guud ee hay-adda sirdoonka qaranka ee NISA taasi oo loo aaneynayo inuu ku soo bixi doono ama uu magacaabi doono nin ay asaga isku jifan yihiin islamarkaana ay isku xisbi ahaayeen guud ahaan nidaamka sida uu ku bilowday ayaad moodaa qaab ka duwan qaababkii lagu yaqaanay dowladihii hore iyo sidoo kale tii asaga ka horreysay oo ahayd qaab yacni bulshada dhan ay ka dhex muuqato xil markii la magacaabayo ama xilo la magacaabayo arrintani waxaad moodaa in madaxweynuhu cuqdad iyo sidoo kaleeto yacni mucaaradnimo uu ku jiray tan iyo intii madaxweynihii ka horreeyay uu xilka uu ku fadhiyey aad moodaa inuu la imaaday Finland Soomaaliya islamarkaana haatan ay tahay tallaabooyinka uu qaadayo kuwa aargoosi u muuqdo iyadoo dhanka kalena maamul goboleedyada Jubbaland Puntland iyo Koonfur Galbeed gebi ahaanba ay ka biyo diideen qaabka uu wax u socdo islamarkaana ay gaashaanka u darureen inay la shaqeeyaan madaxweynaha cusub ee haatan doora dhanka kalena waxaa jirta iyadana santaago yacni cidda noqon doonta ra'iisul wasaaraha oo iyada ra'iisul wasaaraha inteena wacana u gudbin weli ra'iisul wasaarihii lama soo magacaabin oo waa weliba waqtigiisii lama gaarin oo madaxweynuhu hadda qorshooyin kale ayuu wadaa soo ma ahayn maamul goboleedyadu inay si dhow ula shaqeeyaan maadaama xilalku aysan ahayn lixdan xil ee hadda la magacaabay oo wasiiradii golihii wasiirada ay dhaman yihiin oo buseeshinadii ugu fiicnaa isha lagu haya ay dhaman yihiin oo ra'iisul wasaarihii uu dhiman yahay oo ogaasinadii iyo wasaaraha iyo wasiir ku-xigeenadii ay dhiman yihiin oo wasiirka arrimaha dibadda ugu muhiimsan uu dhiman yahay soo in la suga ma ahayn maxaa khilaafkan Puntland iyo Jubbaland hadda ay soo daayeen iyo Koonfur Galbeed saad wagtayba ergeygani la magacaabay wuxuu u dhigmaa boosishinka uu ku fadhiyo wasiir iyadoo dhan kalena haatan la sugayo in madaxweynaha galabta uu ku dhawaaqo ergey gaara oo u xil saaran arrimaha dib u heshiisiinta iyo wadahadallada Soomaaliland iyo Soomaaliya
arintaasina waxa lagu wadaa in ergigaasi loo magacaabi doono Sheikh Sharif Sheikh Ahmed oo asaga isku heebihiin marka in arimahani een waxaan dhahay dabaalxumada een dabaalxumada wuxuu ka bilaabay wabiga Hirqisan dhahay marka een xukuumadii ciyaani een magacaabistiiba wuxuu ka bilaabay een CRR goosi ahaana oo bulshadii ayna u sineyn qaabka wuxuu waxaynayo iyo ergeygan oo hore u jirjirino u dhigma heer wasiir waxaa jirta wasiirka wadahadalada iyo sidoo kale dibooshisinta waxaa jira wasiirka abaaraha iyo sidoo kale musiibooyinka ma ahayn in maanta ergey loo magacaabo iyadoo ay dhiman tahay in la soo magacaabo wasiir een wasiiradii ama wasiirka koobaad oo ra'iisul wasaaraha in la soo magacaabo ay dhiman tahay waxaan ognahay in een madaxweynuhu arintan aad ugu fudaaday een haatan qoomamaynteeda uu dareemayo maadaama maamuladii asaga la shaqeynayay soo gashtay position kaansaday gabi ahaanba ay gaashaanka u darreen marka een arintani waxay ku dhameyn doontaa waan ogaan doonaa een dhamaana haatan warbaahinta kala duwan ee Soomaaliyeed waxa ay si weyn u hadalayaan nidaamka een madaxweynuhu uu wax ku bilaabay oo arintaasi ay ka biyadisan yihiin dhammaanba shacabiga weynaha Soomaaliyeed waa hagaag ee wacane waxaa soo baxaya xogal la xiriira een muqtar roobow oo muddo dhowr sano ah ku xidhnaa een muqdisho una xilnaa dawladda federaalka ee Soomaaliya in la sii deyn rabo oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sii deyn rabo isla markaana uu doonayo inuu lacag balaayin ah sida xogaha rasmiga ah ay sheegayaan in la siiyo bal lacagaha Abu Mansuur Roobow muxuu ku qabanayaa een maxaysa tahay ujeedka ee lacagaha loo siinayo qof maxbuus ah ama loo sii deynayo isagoo dambigiisa aan la cadeyn qof maxbuus ah dawladda federaalku xidhan miyey systemka dawladda federaalku isku mid ahayn een horta sidoo ogtayba ee systemku waa kala duwan yahay madaxweyne walbana qorshihiisa asaga u goonida ee uu malaynayo inuu 5 sano ama 4 sano ee xilka ayuu ku hoggaamin karo dawladda een ayuu mar walba sameynaya ee Sheikh Muhtar Roobow Mansuur waan ognahay taageero badan ayuu ku leeyahay een geyiga een Koonfur Galbeed gaar ahaan magaalada Baydhabo een waxaan ognahay durba inta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu imaaday in ay jirto saansaan iyo sidoo kale to nidaam abaabul xoogan ah oo ay wadaan baarlamaanka Koonfur Galbeed kuwaas oo ay rabaan in xilka uga tuuraan Cabdicaziis Lafta Green oo asagu een rabay in een yani uu xilka sii hayo inta een yani een haatan ka dhiman ama waqti doorashadiisa haatan wax yar ay uga dhimanta marka een dhanka kalena waxa iyadana la sheegayaa sintaagu in ay jirto laftirkeeda een baarlamaanka cusub laftirkiisa 12aad ee haatan een uu shaqada madoobe uu horjoogaha u yahay in ayaga laftirkooda dhaqdhaqaaq xoogan ay wadaan oo isha ku hayaan Xasan Sheekh Maxamuud talaabooyinka uu qaadi doono isla markaana ay rabaan in tilaabo kasta oo ay u maleynayaan in wadanka wax u dhimi karto ay yacni ay tilaabo ka qaadayaan oo ninkan lagu maacay Sheikh Muhtar Roobow bulshadu aad ayay u taqaanaa baarlamaankii uu asaga lixaad ee uu ka ahaa gudoomiyaha ayaana lagu ogaaday mooshinadii iyo sidoo kale tilaabo qaadkiisa mar walba marka aad baa looga cabsiqabaayada laftirkeeda in mooshin degdeg ah laga keeno Xasan Sheekh maadaama uu tilaabooyinka uu ku kacay aysan farxad gelin dhammaanba maamul goboleedyada majority-wada marka arrimahaasi oo dhan uu jiro haatan marka waxaaba socotaba mooshin la rabo Xasan Sheekh Maxamuud in lagaga tuuro inay imaan doonta ay saansaankeeda muuqata sababtoo ah maadaama saddexdii maamul goboleed ee ugu populationka badnaa isla markaana asaga xisbiga ahaa ay haatan gaashaanka u darreen oo dawladdiina la dhisina tilaabooyinka meesha uu ka bilaabay in madaxweynuhu ay tahay meel lagu fashilmi karo in ay gebi ahaanba haatan laga tuuri karo xilka waxaa arrintaasi kugu daliila ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa ninkii saxiixay badda Soomaaliya maantana waxaa loo magacaabay titel wasiirnimo oo wuxuu ku dhici karo ama wuxuu ku samayn karo ama saxiixiisa uu wax ku meel marin karo arintaasina waxay keeni kartaa ama dhaawici kartaa dowladnimadii urdanka ahayd iyo sidoo kaleeto nidaamkii Soomaaliya kasoo jiray ayay dhaawici kartaa waa hagaag Cabdiraxmaan Cabdishakuur maadaamood kaga dhawaajisay hadaan dhinaciisa mar u yar leexano oo dhegeystayaasheena wax ka xusuusino sidaad ogtahayba isbeddelkii ayuu lafdhabar u ahaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo uu ka duwanaa baa la yidhi midowga musharaxiinta intooda kaleeto oo dadaal dheer ayuu ku bixiyay qaylo badan ayaa loo geystay yuu geystay dadaalo dheedheer ayuu bixinayay ilaaladiisii oo lix xubnood ka koobnayd ayaa la dilay isaga waa la xiray haddana waa la sii daayay shantii sane ee lasoo dhaafay wuxuu ahaa baa la yidhi qofka ugu halganka badan ayuu ahaa marka sooma mudnayn maadaama xisbigiisii ay talada ku guuleysteen in ergey iyo xubinka weynba loo magacaabo xisbigiisii maaha waxa ku guuleystay xisbi gaar ah ayuu asaga lahaa oo uu gooni uga masharaxiinta ayuu ka mid ahaa maadaama uu ka tirsanaa waxay ahayd in dowladda lasoo dhiso wasiirada ilaan waxaa lagu qaybsadaa 4.5 kii uu kusoo geli lahaa mudnaanta uu leeyahay qabiilkiisa ay siiyaan maahayn
xubin u dhaxeeyso umada Soomaaliyeed oo wasiir u dhiganto maanta in la dhaho musharax waa ninkana uu soo halgameeyo in waxba ila qabtay in lagu siiyo waxa dawladnimadiiba aan la soo dhisin arinta umada Soomaaliyeed ay ka biyadiidanta isla markaana ay ka dhidhinayaan ee haatan baarlamaanka xataa laftirkiisa in ay wadaan kulamo gooni gooni ah een arintaas weeyaan een Sheekh Muqtar Rubo aan ku laabtay een lacag badan ayaa loo balan qaaday een waxaana la sheegay in lagu afgambin rabo dawladda een Koonfur Galbeed ee halkaasii ka jirtay ee nabada iyo sidoo kale to een noqotayba hooyadii iyo aabihii Soomaaliyeed markii loo eego khilaafyadii soo maray dawladdi tan ka horeysay marka een arintaasina waxaad mudah Hassan Sheekh hadii uu ku qaado laftirkeeda talaabadaas uu qaado oo xildhibaanadan dabada ka abaabulay ilaa asaga hadda een head madaxweynihii dhanaay wadanka ugu sareeyay een in ay keenin karto laftirkeeda cawaaqib xumo een isla markaana umada Soomaaliyeed ee haatan een dawladda u dhalatay ee madaxweynaha isbeddelka iyo nidaamka laga sugeeyay in wadanku u dib u laaban doono een waa hagaag balan aadna dhinacan kale een Xasan madaxweynaha iyo dawladda Kenya heshiisyada la sheegay inay kala saxiixdeen een waxaa soo baxay saacadihii ugu dambeeyay inuu heshiis adag la galay Xasan Sheekh Maxamuud dawladda een dalka Kenya een kaasina waxaa la sheegay inaysan mid ka ahayn Puntland iyo Jubaland oo looga bartay in madaxweynayaashu marka ay doonayaan inay Kenya arrimo la saxiixdaan inay la ku yeeshaan maadaama iyagu ay xuduud la leeyihiin oo deegaanka Jubaland uu xuduud la leeyahay Kenya oo ay qayb ka noqdaan saxiixda heshiisada la galay taasina hadda aysan waxba ka ogeyn oo arin khilaaf ah halkaas ka taagan yahay bal maxaa kamid heshiisadaasi maxayse tahay een maxaase uga jaban maamul goboleed in dawlad dawladood heshiis ay galayaan een horta dadkayba dawladda Kenya waxay u kaambeen garinaysay inuu isbeddel ka dhaco dalka een Soomaaliya taasii oo ay dan weyn ugu jirtay isla markaana ganacsigeeda qaadka iyo sidoo kale to hawleheeda guud ay rabto inay ku hormarsato marka een ma garan karo wax ugu jaban Jubaland laakiin Jubaland waxaan ogeyn markasta oo ayadii dawladda ay khilaaf dhaxmaro in ay ka dhanka Kenya ay ayadu mar walba maraysay een isla markaana labada dad ee degan Jubaland iyo sidoo kale to dhinacan ee northeastern ay yihiin laba dad oo isku een dada isku walaala ah een isku qoomiyad ama isku qabiila marka hawlahaasi maadaama ay jirto een heshiisadani inta badan lama shaacinin markii laga reebo in qaadkii la fasaxay isla markaana bulshadu haatan een kuwa ganacsatada beeraha iyo sidoo kale kuwa Soomaaliyeed ee ka ganacsan jiray ay si weyn hawlahooda u wadan doonaan een waa hagaag mar haddii Kenya loo fasaxay qaadkii laga joojiyay ee Kenya ka baxayay een Soomaaliya iyadu maxaa loo fasaxay oo ganacsi ah oo ay ka soo gelin kartaa dalka Kenya ilaa haatan wax dawladda ay sheegtay ama ay shaacisay oo ilaahay waxaasi waxaaba loo fasaxay ma jirto markii laga reebo in ay dawladda Kenya aad ugu faraxsan tahay dib u doorashada een Xasan Sheekh Maxamuud oo wada shaqeyn iyo sidoo kale to een hawlo badan ay ayaga kala dhaxiyeen isla markaana ay tahayba qofkii shakhsiga ay ku daaliyeen ay rabeen inay soo saaraan ayna ku guuleysteen dawladda Kenya iyo sidoo kale Imaaraadka aadi aad baad maasanta kaasi wuxuu ahaa Maxamed Wacane oo inala socodsiinaya xaaladihii ugu dambeeyay ee dalka Soomaaliya daawada idinkana waad maasantihiin warkan warka xiga intaan ka gaareen ana waxaan idin ka tageynaa nabadgelyo.